السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شو هذا برتي حلقة إن كلها اللي أنا عاون إن كلها اللي يعني تقال الله قاضي يا مركي اللي يراه ذو قواريش تي أيضا تقال جيس يدي كوضة عاو وحام وضا وبقول كي وبقول ووربي كما دبعانا والله بابور أو قرحي وضا أو أن كسر رات راعي قل قدود أو إلا قل قدود أن سود بتشوقي أو شبيلة ده حيلا صوق الشيء عاوي هدا شير جرين ويد او عيدا مدى جارسين ويد وحي كود عداي قان وركان واقدين يعي وحان كوها ياهو كلا وحكا سيد دان تاس لبدا بابور ماشي لبها من كوشير تان كوشي غيا بابور كا قلبتو اي من كوشي غيا مايا واصدح بابور سوري هالي هذا واصدح بابور او قرحيو بقول كيبا بقول اني ودان اي دا عيسو صابتو استافة دوسة سارنين oo soo waxba saarnayn oo laba habeen meel lagu qarinay waxa ka dambeeyay kuwada meesha ay galeen iyo barta ay raadkoodii iga soo tirmay aan ku sheegaya caawa waxa ay igu sheegtaa elder mise gowa maray suuri ragii ah joogay ii sheeg in bahalki daaro nimca waxa la wixii aagaas joogo dhar igu sheeg fadlan igu gudbi fadlan xataa dhankaasi xawaalaha igu gudbi saddex baabuur waay وريا حل كنت دادو كويرا هدو وحاس واي والله في كوسو قلدت كي سوء نحيا والله إنا نكفت نحيا صدق لما بابور أو هارتوب يا يا هال بابور أو ليلة علاوية أيا وحا ويمد بابور قوقنا أيا أديك أوكيري شولو أيينا كسو بحين أقعد ماشي اللي إذا أقعد كركا حسن عدي laba hamiin ayaa lagu qarinay baabuurtaas iyo laba maalin ay joogeen wadada jarmalka oo geedishador la yiraahdo geedishador soo marta ayay kusoo dhaqaaqeen galabta waa galabtadan aan kula hadlay wargaarsiiya qaradhan waa waray meesha iga raatirmeena kuu sheegaya wadada jarmalka oo geedishador la yiraah ree geedishadorkii aan aqaano waxa isla inay yihiin aan jecla ma aqaan allay waal wadada jarmalka oo geedishador la yiraahdo ayay kusoo dhaqaaqeen kusoo gabteen galabtay todobi markay ahayd shantii waa todobi iyo tobankii makhribnimo markaa saacadda soomaaliya waxaa la dhihi karaa waa lixdii oo hal saac dhiman ama waa shantii galabnimo la dhihi karaa soomaaliya ama soomaaliya koo iyo tobankii ugu dhawaaqdaaba saasba iska dheba kasoo gudub wadada carra gaduudka ah waa shabeellada dhexan kula soo gaaraya sheer garey horta qawaarij meeshaana wuxuu soo leeyay been loo waata wallaahi baana been sheegeen ilaahay baa igu og daacadan u hadlaya dadkaygaan badbaadsanaya adaana kaa badbaadinaya adigaa laga yaabaa qawaarij inaad tahay halkaas ninkii igu soo aflagaadiy waa qawaarij wadada carra gaduudka ah oo maraay suulay intaan la gaarin oo qorax dhac ka jirta ayay iga raatirteen saddexaas baabuur waa laba baabuur oo hartooba iyo baabuur leyla calaawe istaafna ma saarna hadda idiin sheegaya wax istaafa ma saarna baabuurtaas ayadaa dabcan waxay u socdaan meel kaleoo ka horeyso saldhiga laakiin baabuurtan waa qaraxyo meesha laga soo waday jawla laga soo dira digniiraan siinayaa marka ciidanka ka soo socdo gorgor oo ka soo socda shabeellada dhexe iyo ciidanka xagga ka soo socda iyo ciidamadii la amraayey kuwa masaga waaga jooga kuwa ceel dheer jooga meel walbaba amar ay ka siinaya amarkaadi siinaya waxa waaye saddexdan baabuur qawaarijta horta qaraxi wuu ka dhammaaday nafna kuma jirto waa intii u dambeysa waxay wadaan saddexdan baabuur iyo sayn la helina ka tabaabushaysta hawdka u gal baabuurta meel fageysta kala dheeraada iskala qaybsha saddexaas baabuur anaa kuu huba boqolkiiba boqol xilguntada wuxuu ku yiraa waxba kama laabna haa ilogubeed oo dhan halkan ku jira waxa waaye marka intaasaan anigu idiin soo gudbiyey saddexdaas baabuur ciidankan ka badbaadsanaya ciidanka soomaaliya wax kalehaya anigu wax asxaan ugu samayn maayo dowladda xasan sheekh wax asxaan uguma samaynayo taliyaasha wax asxaan uguma samaynayo waxa rag nimanka dhimanaya wax ku leeyahay wiilasha dabka iga shumayaa wax ku leeyaha oo dhirta ku dhex lugeynaya wax ku leeyahay waana militariga soomaaliyeed qof kastaana wax ku leeyahay adigu marka haddaa leedahay oo wiilka hooyada kaaga jirta kala soo bax
أنا جوا حبايا أفلقادين كلا صبح كواسو أنا وح كلا يا أنا نوي رعضي ومسول أنا ودك روح حبان كلا يا نن ودك أول نركع أنا ماله أفر سنو نوي البابه هو جاي مني يا أفر تاس أنا مركي كنا ما ترى قش قبكو راعية قش قبكو راعية أنا واسو تاج نارية هل كاسة إفرن حلق أنت الميديا عدالة أنا قد ضوضة يدتك ها يمكن لو أنت كان يكتب لك هذا أفلق الدين أي وقواريش صادري ولا إيهم بس هم عليه قوة قلا قواريش صادرته واصل أنا جوس على غلط كسع أفلق الدين ده وحقا اللي بيسهل كان مصفر يستين أي الديرين أيسو ودتك أي وحقا اللي بكرتال كان والله أنا صفر يستين يوحى صوخرتان وكرة حيستان مقع يعني إيه الشيء دتك يعني برطي بابورتاس أيضا أهل إسكتشلو بابورتاس أيضا أهل إسكتشلو وكسوا بحد القدود وصوق الشيء ماشان اللي يراهدو ان شبه لدى نحصوق الشكل ابتاي وركاس عادي ما احنا عاو كوضو حلقو انت دا كوصو الشيغي قادو قدبي اوجي رقي ماشاس تشوغي كبت بادي قواريشتا ومدى ماشا تشوغتا يعيدا كماشا تشوغا انا وعد اغي حكتا مالو ويلاش هالكاس تشوغا الهي اذن كيسونا وويلر سوماليات مدح وينا كستانو حكومي دونا وقامية كستانو حكومي دونا تاليا كستانو حكومي دونا رقا ما انت تشوغا دا يكو عقدة دي سيهين oo xanuun gooni ah ayuu way ka tigi doonaa kuwa kala talyaal suba imaan doona aan ayakaana ku soo haray wadanka ayaka wax ka badbaadsanaya anigu wadanka nikasto Soomaaliyad oo aqli leh garaad doon ragnimaha wax kula wadanka baabuurtaas ayada way kugu soo celinaya waa laba qooqan waa laba hartooban ka wada ya halayla calaawood oo ka soo baxay jowlo meesha la yiraahdo laba habeen lagu qarinay meesha la yiraahdo cagacade korka xasan cade la yiraahdo laba habeen laba maalmood ku jiray waxay soo qaadeen wadada chayga jarmalka oo geedi shador galabta markay ahayd 5 galabnimo ama 7:15 galabnimo oo saacadood markay ahayd ama 5 galabnimo waxa u taqaanin ay soo baxeen haddana waxay uga soo dhaceen wadada carre gaduudka ah oo maray suulay intaan la soo gaarin qorax ku dhac ka hagta kamarta ay ku soo dhaceen halkaas ay iga mirqadeen aniga ka bacdu waa waay way xofku ugu dambeeyay halkaas ugu soo sheegay hal iska jira shabeelada dhaxay ku socdaan mar hadda halkaas soo gaareen mudug waa ka soo baxayaan galgaduudna waa soo dhaafayaan markaas shabeelada dhaxayna ku socdaan hal iska jira aad ay idii salaadeen rabaan waxay u soo laaban karaan mudug u soo laaban karaan ceel dheer u soo laaban karaan dhanka hoose u soo laaban karaan mudug ma ahane ceel dheer waa galgaduude iyo yimse gawaay dhulka waa islaadeen rabaan ku soo laaban karaan in deema markaas marayaan hadday rabaan shabeelada dhaxay u gudbi karaan